gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray kolonyo ay wateen taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan xilli ay ku sugnaayeen agagaarka isbitaalka ciidamada xoogga dalka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa waxyeelo ay soo gaartay gaarigii uu watay taliyihii ciidamada xoogga dalka. Ciidamada ayaa bilaabay in ay rasaas u furaan jihooyin kala duwan iyadoo gebi ahaanba la xiray goobta ay wax ka dhaceen. Qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa. Goobo ganacsi oo ku yiilay hareeraha laamiga ayaa burburay. Gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaasta oo soo gaaray goobta ayaa isbitaalada Muqdisho u daadgureeyey. Dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo istaafkiisa amar ayay meesha aan taaganahay inay istaafkiisa fakeliyeen gaari qaraxa burburay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed umaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku lahayeen shacabka. Waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowaa Yuusuf Raage istaafkiisa aad iyo aad baan u mahadcelinaa. Waxa ay ku lahayeen dad wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa istaafka gaarka ah jeneraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Zikriya Ahmed Muse, Shabelle TV, Muqdisho.